boqolaal gaadiid iyo dadweyne ayaa maanta si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Hal door siyaasi Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo guddoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye ee waddanka Holland. Dadweynahani ayaa sitaa astaanta iyo calanka muuqa dheer ee xisbiga kulmiye, iyagoo goobtan ay hadheeyeen dalada ka kooban labada midab ee xisbiga kulmiye. Waftigan ayaa lagu soo wareejiyey shaaricyada iyo jidadka magaalada Burco. Intaasi kadibna munaasabad kooban ayaa loogu qabtay Hotel Nasteexo, taasi oo lagu muujinayay taageerada soo dhaweynta iyo kalgacaylka loo qabo Maxamed Ismaaciil Dhimbiil iyo xisbiga talada dalka ayaa kulmiye. Salaadiin xuqaal siyaasiyiin haween ka hadlay munaasabadan ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye, kuna soo dhaweeyey Maxamed Ismaaciil Dhimbiil gobolka Togdheer. Maanta waxaan soo gudbinay gobolka Togdheer anigoo hogaaminaya fuudi gobolka Togdheer, iyagoo garabkayga fadhiya dhammaan fuudi gobolka Saaxiil. Waxaan leeyahay Maxamedow Saaxiil, ciriyadu way kaa soo qaaday, burcana way ku heelan tahay. La yidhaahdaa ma jiro beelaha maanta halkaa ku bahoobeen hor sheegaya wax weeye, dhammaantood waa xisbiga kulmiye. waxaananu garab taagan nahay hal door Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Eenayaa hadafkaagana waanu raacaynaa, halka aad noo dirtayna walaalo waa u codaynaynaa, fartana waa siinaynaa, waananu ku mahadnaqaynaa, waanad ku mahadsantaa. Iyo miisaan leh oo sharaf iyo qiimo leh u soo dhaweeyaan Maxamed Ismaaciil iyagoo naftooda iyo maalkoodaba u huraya. Maxamed, waxaan leeyahay dadku waa dadkaagii, waan nugu soo dhowaanaysaa. Gobolku waa gobolkaagii, beeshu waa beeshaadii, xusbigu waa xusbigaagii. Ku soo dhawow garab iyo gaashaan, naf iyo maalba waanu kula barbartaaganay ku bushaanaysa. Kaalkiina ku fagaadayga, taasaynu muuse ugu hilinaynaa, taasaynu sheeric ugu hilinaynaa. Yalla xadin kaarkiina. Maanta waxaan ku soo dhaweynay Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo ka mid ah xogeenka koowaad ee dalka Holland. Waxaan leeyahay Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar afraadba soo dhawow gobolkaaga Togdheer, ku soo dhawow baan ku leenahay. Waa xubin nagu qaali ah, aad iyo aad bay noogu qaali tahay. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Rataan oo uu hawshiina geli doonaa, hawshiina dowladda kulmiye, marka aynu ku guushalaysan insha allah waxaa xaq u leedihiin uu idinka soo dhicin doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Annagoo taageerayna ayaanu arrintaa ku dabagelinaa, annaguna waanu ku garab soconaa. Waxaan leeyahay siyaasi haldoor Maxamed Ismaaciil Dhimbiil ayaa mahadnaq kadib uu iftiimiyey dadweynaha in xisbiga kulmiye yahay ka mudan inuu sii wado hogaaminta dalka. Run baan idiin sheegayaa, ayaa waxaan u soconaa. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur, maadaama uu xaalad kala guur ku jirana in ninkii mudnaa loo hiiliyo ee maanta waxa aynu ku naaloonana oo dhan, hadday tahay horumar, nabadgelyo, nooc walbay tahayba, saddex iyo siddeetankii isagoo hantiya maalba haysta u tallaabay inayn maanta u hiilino, ayaan aniguna dalka ugu soo laabtay. Nin baa gabyo wuxuu yidhi, dhool aanan ku di'in ninka dhaaminayo, geel aanan ku dhalin dhiishaada ha u culan. War miyaa kala soocantiin? Shaqooyinka miyaa laydinku haybsoocaa? Maxkamadaha ma waxaa laydinku yidhahdaa ha soo gelina? Ujeeddo gaar uu leeyahay oo isaga ku kooban ninka meediyaha la taagan maalin walba Somaliland waa la haybsoocaa. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaar Ramaax ayaa isaguna soo dhaweeyey Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo uu ku tilmaamay shaqsi karaamo iyo sharaf ku dhexleh bulshada Somaliland. Tahay iyo hadday halkan tahayba waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Maxamed guddoomiye ku xigeenka Holland ee xusbiga kulmiye oo inuugu yimi inuu ka qayb galo kaambeynka maanta ee dalka loogu xulaayo hoggaankii loogu xulaayo. Cabsa Faarax Cabdillaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.